haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay waxaanu duubanahay danteen labada jirkiyo bogtaan daweyn lahaa bogtaan daweyn lahaa. xukuumaddii ugu horeysay ee Soomaaliya yeelato isla markaana uu magacaabay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kolkaas ahaa ra'iisul wasaare ku meel gaara waxaa ka mid ahaa golaha wasiirada uu magacaabay wasiirka arrimaha Soomaalida waxayna wasaaraddan qaabilsaneyd saddexdii Soomaaliyeed ee maqneed Jabuuti Soomaali Galbeed iyo NFD bal suureyso daawade hankeenu halka uu taagnaa 60kii iyo maantadan muran kala gelinayo badda iyo barigii xorta ahaa. sanadkii 1971 wadamada islaamka waxay Soomaaliya gudoomiye ugu doorteen guddi loo xil saaray inuu soo xaliyo dagaal ka curtay gooni ogoosadkii bariga Pakistan waxaana lagu dhameeyay in la abuuro laba dal oo walaalo ah oo kala ah Pakistan iyo Bangladesh. sidoo kale dabayaaqadii 1972 Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay joojiso dagaal u dhaxeeyay Uganda iyo Tanzania isla markaana heshiis ay dhex dhigto. 1974 magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kala fadhigii 11aad ee ururka midowga Afrika waxaana gudoomiye sanadeedka ururka loo doortay Maxamed Siyaad Barre waxaana muddadii uu xilka hayay xornimo qaatay dalalka Angola iyo Mozambique. isla sanadkaasna waxay Soomaaliya ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta. ciidankii Ingiriiska wuxuu dhulka Soomaalida soo galay asigoo xoolo u raadinaya ciidankiisii cadan ku sugnaa wuxuuna 1921 uu canshuuray xoolihii la geyn jiray magaalada Burco taasi oo kacdoon dhalisay waxaana gadoodkan ka kacay canshuurta lagu dilay barasaabkii Ingiriiska ee lagu magacaabi jiray Giba. muddadii u dhaxeysay 1942 ilaa 1960kii waxa waqooyiga uu gumaysanayay Ingiriiska ka jiray 4 xisbi oo u dhaqdhaqaaqay dal xor ah oo Soomaalidu ka arrimiso waxayna kala ahaayeen xisbiyadaasi SNS, NUF, NSL iyo USB. xisbiga ugu saameynta badnaa wuxuu ahaa xisbiga SNL oo uu gudoomiye ka ahaa Xaaji Cumar Aaska halka xogayaha guudna uu ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. bishii February sanadkii 1960kii Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu gacantiisa ku soo saxiixay in xornimo laga qaato dawladda Ingiriiska taariikhdu markii ay ahayd 26 Juun 1960kii. 1 July 1960kii markii gobolada Koonfureed ee Soomaaliya ay xornimada qaateen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo hogaaminayay wafdigii ka socday waqooyiga wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga ee ugu horeeyay Soomaaliya. Cigaal wuxuu kaloo noqday wasiirka tacliinta ee Soomaaliya 1963 ilaa 1964 hase yeeshee wuxuu iska casilay golihii wasiirada ee sanadkaasi isagoo hogaamiye ka noqday xisbi mucaarad ah oo la oran jiray SNC. markii dambena wuxuu ku biiray Cigaal xisbigii SYL. 10 July 1967 wuxuu noqday Cigaal ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo doortay xilligaasi madaxweynihii Soomaaliya. waxay Soomaaliya hadqooni amaan aanay lahayn bay ruxsaayeen nin qoorisi dadka sabaha ahaadee ama aniga ama nin kale ha ahaadee Soomaaliya ana isku daray ma oran karo. Soomaali raqbadeeda iyo shacbigeeda ayaa isku daray. raqbadii shacbiga iyo hiladoodii iyo istaciilkoodii iyo isdoonistoodii iyo haraadka ay soo haraadanaayeen bay Soomaaliya isku raacday. ka qoonmay ee wax noqday maantana ee kala taga keenay ee waxay tafaraaruqa keenay ee dilka iyo dhaca keenayna ka wari haraadkii baa baay. haraadkii baanu halka u fadhinaa inaynu soo celino walaalnimadii baynu halka u fadhinaa in la soo celiyo. waxaan leeyahay maanta nin ay waxay Soomaalidu tirahaa geelshuru isagoo u shameel ka goyn doono oo gayo haddana kula xagaan ka gooya waxay la tahay Soomaali way og tahay sida ay u midoobi doonto iyo sida u midahayd iyo midnimadoodu qiimaha ay lahayd intaba waa og tahay. goobta xorriyadda ee Hargeysa ayaa nasiib u heshay in la saaro calankii ugu horeeyay ee Soomaali leedahay isla markaana u gaar ah. calanka maalintaasi laga taagay Hargeysa wuxuu ahaa midka cirka u eegay dhexda kaga taalo xidigta u taagan shanta Soomaaliyeed. Hargeysa waxay taajka caasimadnimo haleeshay 1941 kadib markii uu gumaystay Ingiriiska magaalada Berbera ka wareejiyay caasimadda. Hargeysa ayaa ka sareysa biyaha badda joog dhan 4377 mitir waxayna caan ku tahay guryo lagu xardhay dhagaxyo gooniye oo laga helo buuraha ku hareeraysan. sida ilo badan isku raaceen magaca Hargeysa wuxuu asal ahaan ka yimid ereyga hargageeya oo ka turjumaya in waqtigii hore Hargeysa ahaan jirtay meel loo iibgeeyo haragga xoolaha. sidoo kale ereyga hargageys waxaa la sheegaa in loola jeedo meeshii harar ku guridaysay ama wadadii harar loo marayay. magaaladan baaxadda leh isla markaana sida weyn u ixtiraamaan suugaaleyda Soomaaliyeed
waxaa la sheegaa inuu aasaasay Sheekh Madar oo ah sidoo kale aasaasaha xerta Jameeco Weyn.